gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadareena gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo soo gaaray magaalada Hargeysa ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa isagoo bulshada kala duwan oo goobahaasi kula kulmay ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta. Iyagana xubno ka mid ah bulshadaasi ayaa gudoomiyaha halkaasi uga mahadnaqay, waxaana yidhaahdeen oo sidaa u indhaindhaya oo sidaa u eega waa markii koowaad aanu aragnay 24 sannadoode waddanka lagu soo noqday. Marka ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in ilaahay inuu guuleeyo oo ilaahay inuu guuleeyo ayaanu ilaahay ka rajaynaynaa, ilaahay inuu ku guuleeyo oo uu dadka hoos u eego oo uu kor ugu qaado mustaqbalkooda ayaanu ilaahay ka rajaynaynaa. Waana salaamaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay waad bidhaantay ilaahay, insha allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha mustaqbalka oona soo booqday, maadaama dhallinyarada nahay waxaanan doonaynaa aad inuu insha allah dhallinyarada uu wax u qaban doono, sidana maqaaxiyahan uu aad ay wax uga bedelmi doonaan. Aad baan u faraxsannahay maadaama nahay dhallinyarada soo kacaysa inuu wadan sidan wax iska bedelaan. Aad baan u rajaynaynaa maadaama aad inuu guulaystana waan ku faraxsannahay, guushana garabka waan la taaganay maadaama nahay dhallinyarada. Aad iyo aad baan u mahadsan. Walaalayaal, kaadhadhka ha la qaato, horta marka hore diwaanka ha la galo. Taa waan idinku boorinayaa, taa waan idinku boorinayaa. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciiro, ha noolaado, ha noolaado. Xisbiga Wadani, ha noolaado, ha guulaysto. Oo inoo socda inaynu qaadano kaararka codbixinta, waan ka codsanayaa dhammaan shacbigiinan reer Soomaaliland, gaar ahaan dhallinyarada iyo odayaasha iyo hablahaba, in la qaato kaararka codbixinta, waayo awoodda shacbigu waa codayntiisa. Qofka aan qaadan kaarka hadhow ma codayn karo. Codkiina wax ku bedeli kartaan. Xukuumadda in la bedelo soo ma rabtaan? Codkiinnu baa ku bedeli kartaan. Ta soo socota waxaa ku keeni kartaan codkiinna. Awooddiinna tijaabiya, codkiinna suga, kaararkiinna xafita. Insha allah guushana codkiinna isbedelka ku taageera. Waxaan ognahay marar badan baanu ka hadalay xisbi ahaan arrinta sicir bararka. Xukuumadda Soomaaliland maanta way ku fashilantay inay sicir bararka wax ka qabato. Inay wax ka qabato iska daayay iyadoo sicir bararka sababa maalin walba lacag cusub bay soo daabacdaa. Waxaanu u jeedaynaa xukuumadda Soomaaliland inay xilkeeda ka soo baxdo, lacagtay soo daabacayso, yarayso sicir bararkana wax ka qabato. Dhinaciisa, gudoomiye Ciiro ayaa qaatay kaadhka xaqa u leeyahay codbixinta, isagoo halkaasi ka jeediyay hadalo kooban. Waxaanu yidhi kaadhkii aan ku codayn lahaa ee muwaadin kasta uu qaadanayay oo isdiiwaangeliyey, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheerba inay muwaadiniinta aan qaadan kaadharka ay qaataan waqtiga lagu asteeyey inuu dhammaanayo kaadh bixintu ka hor. Haddii kale muwaadinku wuxuu waayi doonaa xuquuqdii ah uu lahaa ee ahayd inuu codeeyo. Aad iyo aad baan ugu dhiirinayaa dhammaan muwaadiniinta, si la sheegayo kaadh qaadashadu magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolku u hooseeya. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.